Somali hanolato. Somali hanolato. بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan leeyahay horta Ramadaan Kariim waa bil khayraysan waa bil karaamaysan ilaahay khayrkeeda iyo karaamadeeda hana soo aadiyo sanadkiisana Allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo haduu ilaahay yiraahdo waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo duubkan keenay oo suurtageliyay annagoo nabada inaan halkan isugu imaano waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha xaaf oo runtii halkan nagu wada caasimay iyo dadka reer Cadaado iyo guud ahaan shacabweynaha Galmudug xaqiiqdii si fiican oo sharaf leh yaad noo soo dhaweyseen waliba markaan nimid roob baa daayba soo dhaweyn ka fiican ma jirto aniga saaxiibkeen waxaan salaan anaga wada qoyan iyo waliba markaan magaalada soo galay waxa ku taalay nabad iyo nolol waxa weeye waa halbeegeena weyn waa kalmad fiican reer Galmudugna u baahan yihiin nabad iyo nolol waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aan u hambaliyeeyo golaha baarlamaanka oo runtii sameeyay wax aad iyo aad u wanaagsan election sax ah oo muuqda oo meel walba laga daawado runtii ka geysay oo halkaan lagu doortay madaxweyne xaaf waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii la tartamay fiicnaa iyaguna naftigooda oo runtii tartamay intii dadaalkooda sameeyay markii dambe aqbalayna ilaahay qadartiisa inay ahayd xaaf in la doorto waa ku mahadsan yihiin madaxweynaha xaaf waa naqaanaa waa nin magac leh ummadda Soomaaliyeed magac dheer ku leh magac uu leeyahayna way tahay inuu ka gaaray ganacsiga meel sare haddana uu soo joongareeyay ama nagu soo biiray annaga dadka dawladda raba inay u adeegaan ummadooda iyo shacabkooda u adeegaan inuu ku soo biiray waa uga mahad celinaya adeegaas bulshada ah wax sahlan ma aha waxaan ognahay markuu qofku murashax yahay uu tartamayo haday tahay 5 bilood haday tahay 1 sano waxa ka xanuun badan hal maalin oo aad madaxweyne tahay oo go'aan aad qaadanayso culayskeeda iyo stresskeeda iyo pressurekeeda yaa ka xog badan macnaheedu waxay tahay mas'uuliyadda nasaaran mas'uuliyadda madaxweynaha saaran wax sahlan ma aha waxa weeye oo laga sugayaa inuu adeegii bulshada fuliyo u ballan qaaday ay ugu horeyso waxbarasho inuu ummadda u keeno caafimaad uu ummadda u keeno amnigii u ballan qaaday uu keeno cadaaladii uu keeno shaqo abuur iyo horumarin dhaqaale inuu keeno intaasna wax sahlan ma aha waa wax u baahan habeen iyo maalin iyo jif la'aan wax sahlan ma aha macnaheedu waxay tahay intaas waxa beys u ah marka cadaalad oo muhiim ah oo ay khasab tahay in la helo sidoo sheegay madaxweynaha oo runtii aan ku taakulayn doono haddii Ilaahay yiraahdo in la helo xabsiyo iyo maxkamado oo aysan dadku cadaaladda gacantooda ku qaadan oo qofka markuu wax sameeyo aan la oran waa reer hebel ee la yiraahdo waa hebel magaciisa loogu sheego si ummaddu ay u kala badbaado intaas waan sheegay oo adeeg oo laga rabo madaxweynaha wax fudud ma aha waliba iyadoo dhaqaale aysan jirin waliba iyadoo colaad ay jirto iyo waliba khilaafaad ummadda dhex yaala wali oo u baahan muddo dheer wax badan oo laga hadlay halkan dib u heshiisiin wax la yiraahdo waxa la yiri ummaddu haddaysan nabad lahayn nolol ma timaado nabaddu waa basic waa saldhigga bini aadan uu ku hormaro uu wax ku qabsado oo meesha hor ku gaaro laakiin haddii aan nabad la helin bini aadanku horuma socdo waxaan intaas leeyahay asaaskeedu markaan leeyahay nabaddu waa dib u heshiisiin oo qof dadku kulli halkan yimid ay ka wada hadleen waa dib u heshiisiin iyo khilaaf la'aan dawladda dhexdeeda ah taasna runtii waxyaabaha colaadda keena ay tahay oo qoladan shabaabka ah ay dhibaatadooda nagu soo socoto maxaa yeelay
waxaan haysta waa colaad dhexdeenna ah iyo khilaafaad dhexdeenna ah taas waxaan uga gudbaynaa inaan gaarno dib u heshiisiin dib u heshiisiintu waxay ka bilaabataa meesha ugu hooseysa waxaan idiin sheegayaa markii aan isku daynay inaan heshiisiino ahlu sunna iyo galmudug markaan damacnay inaan heshiisiino waxaan u yeernay galmudug waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah guddoomiyihii baarlamaankii ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi intaadan gaarin dib u heshiisiinta maxaan ku idhaahdaa intaadan gaarin dib u heshiisiinta ahlu sunna wa jamiica horta annagana heshiisii anigii guddoomiyahayga waa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkii meeshaasaan dib u heshiisiinta ka bilaabno horta markay heshiiyeen yaan waxaan u gudubnay ahlu sunna wa jamiica iyaduna waa gaari lahayd meel fiicane waktigaa nagu yaraaday macnaheedu waxay tahay khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah iyada naftigeeda dib u heshiisiin iyay u baahantay marka madaxweyne iyo baarlamaanka halkan fadhiya khilaafaadka iska yeereeya si aad ugu gudubtaan meelaha kale loo baahan yahay dib u heshiisiinta waxa khilaafaadka keena waa naqaanaa wax kale ma aha waa inta badan siyaasad shakhsiyeed wey siyaasaddaneed wey waxaan aaminsanahay bacdamaa madaxweyne xaaf uu ka gaaray meel sare ganacsiga in dan shaksi ah uusan ka soo raadsan dowladnimada ay tahay inuu fuliyo adeega dadweynaha inuu fuliyo sidaas darteed waxaan rajaynayaa isagii baarlamaankiisa inaysan khilaaf imaan doonin oo labada sano soo socota si nabada ay ku wada joogi doonaan kadibna ahlu sunna oo jamiica la keenayo iyo maxaan ku dhahdaa magaalada gaalkacyo dadka degan ee waalihiina aad isugu gudbaysaan insha allah hadduu ilaah yidhahdo khilaafaadka dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah oo aan rabaa inaan xasuusiyo oo dowladda dhexdeeda ah kuma eka maamul goboleed dowladda federaalkana waa taallaa oo maalin walba dad baa waxay raadinayaan khilaafaad raadinayaan inay ka dhex abuuraan dowladda dhexdeeda hadda markii aan tegay jabuuti safiirkii waa naga tegay hadda markii aan jabuuti tegay oo si fiican naloogu soo dhaweeyay aniga wafdigayga waxaan tagnay deked ee ku baxday 400 oo milyan oo dollar ee ku baxday maalintii la dhex dhigayay waxaa tegay ra'iisul wasaare federaalka ka socday anigana xarigan ka jaray oo ana furay intii u dhaxaysay Soomaaliya waxay soo marsay 3 dawladood oo kala dambeysay meesha Djibouti ay ahayd hal dawladeed waxay dhisteen deked 5 jeer ka weyn dekedeen waxayna ku gaareen waxay tahay khilaafaad la dhexdooda iyo xasilooni siyaasadeed sidaas darteed ogaada tanaasulku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee horumarka dawliga ah hadday dawladdu dhexdeeda ay khilaafaad ka jiro ganacsi ma jiri karo inkastoo ay tahay ganacsatadu ay tahay xubinta kaliya oo hadda Soomaaliya u hartay oo shaqaysa ay tahay iyaga naftigooda horumarkoodu waa kooban yahay markii dawladda dhexdeeda uu khilaafaad ka jiro sidaas darteed dawladdan sida wartaan koofiyad maanta inaan u qabo inaan nahay madaxweynayaasha halkan fadhiya oday dhaqameedyo nabadoono inaan nahay oo ka shaqeynayno dib u heshiisiinta inaan ka shaqeynayno waxaan naga nagu ballanna oo mar walba aan ka wada hadalnaa in aan ka shaqeyno wax alla wixii danta guud u adeegaya macnaheedu waxay imaanaysaa markaasi in aysan jiri doonin wax annaga dhexdeena aan isku qabsanno ama na dhex yaalla waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmayaa madaxweyne xaaf iyo madaxweyne gaas oo aan ogahay labadu inay yihiin nabadoono inay ka shaqeeyaan magaaladaas dadka waalaha oo degan inay isu furaan hadday siyaasiyiintu heshiiyaan waxaan aaminsanahay shacabkuna waa heshiinaya haddaa aragtaan magaalo kala xiran iyo ummadaan isu tegaynin madaxdii baan heshiis ahayn annagu marka federaalka doorka aan qaadanayna waxay tahay labadan noo waalaa iyagaaba nooga horreeyay nabadeynteed inaan fududeenno hawshooda aan facilitate garayno in dib u heshiisiin dhab ah oo waarta oo labada community labada dad ee waalaha ah ee ku dhaqmaan sanooyin badan oo soo socda hadduu eeba yiraahdo waxaanu markhaati aan ka ahay dagaalkii ugu horreeyay markuu ka dhacay gaalkacyo oo labada community ee wada degan ay dagaaleen wasiirkii aan u diray ugu horreeyay wuxuu ahaa wasiir Cabdiwali oo markaas ahaa ra'iisul wasaare ku xigeen isaga iyo wafdi uu hogaaminayo markiiba dhibkii waa xaliyeen wixii meesha taagnaana waa fuudeeyeen wixii markaas ka dambeeyay magaalada waxay noqotay nabad haddana alxamdulillah isaga baa madaxweyne ah min oday oo halkan oday dhaqameedan way la taagan yahay waxaan faraynaa
hawshii ay bilaabeen markaas 2010 ay bilaabeen inay dhamaystiraan oo aan aragno bilaha soo socda hadduu ilaahay yiraahdo inay ka keenaan magaaladaasi inay noqoto magaalo nabadeed oo dadka degan siday ahaan jireen walaala ah oo isdhalay oo wax walba wadaaga yaan ka rajeynaa doorka ay dowladda federaalka leedahay waxaa naga go'an mar walbana waa sheegnaa ma dowlad goboleedyada iyo annagu inaan wada shaqeyno inaan noqono partners dad shirka ku ah Soomaaliya nabadeeda iyo horumarkeeda inaan noqono wayna noo bilaabatay environmentkaasna waa noo jiraa insha Allah hadduu ilaahay yiraahdo waa xoojinayna xiriirkaas qaybta kaga soo aadan federaalka waxaa naga go'an wax alla wixii aan kari karno karaankeena ah inaan ku taakulayno annagoo waliba tabarteenu ay yar tahay oo aad ogtihiin dhaqaalaheena meesha uu marayo iyo xaaladeen saad ogtihiin waxaa naga go'an wax alla wixii karaankeena ah inaan ku taakulayno haddee noqoto mushaharada ay siinayaan ciidamadooda haddee noqoto waxyaabaha kale oo horumarinta ah waxaa intaas dheer oo aan ku soo gabagabeynahay waxaa noo soo noqday runtii sharafkii iyo karaamadii aan ku lahayn caalamka waa noo soo noqotay waxaa taas markhaati ka ah gabadhii halkan taagneed oo safiiradda ahayd oo European Unionka matalaysay inay nagu soo wareejisay dowladda dhexe ku soo wareejisay saxiixii iyo approvalkii ay lahaan jireen iyagu oo maanta gacanta ay nagu jirto wax alla wixii development ama horumarin ah annagu inaan leenahay go'aankeeda oo aysan noqonayn wax iyagu ay noo goonayaan go'aankeeda ay leeyihiin annagaa iskale go'aankeeda annagaa bixinteeda iskale go'aankeeda ciddaan siinayn annagaa iskale go'aankeeda laakiin waxaana laga rabaa annagu inaan la imaano dowlad hufan oo transparent ah inaan la imaano runtii taasna waa ku heshinay doraad iyaan qalinka ku wajidnay 240 milyan ay sheegeen inay noo hayaan inaan annagu maamulayno oo aan u maamulayno baahida aan qabno aan u maamulayno oo ay koow ka tahay maamul goboleedyada dowlad goboleedyada baahidooda ay koow ka tahay waxaa intaas dheer safaradii aan galay hadda wixii nooga soo hagaagay Sacuudiga ugu horeeya waxay ballan qaadeen runtii lacaga horumarin oo aad u fara badan annagu waxaan weydiisanay $4 billion yaan weydiisanay nagama aysan diidin waxay yiraahdeen wax alla waxaad u baahan tihiin diyaar yani lanahay koow waxaa ka ahaa in airport cusub la sameeyo la dhiso in daarihii kulli dowladdu ay lahayd oo meel walba ku yaala dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba xamar ku yaala in dib loo cusboonaysiiyo jiidadkii xamar soo galayay in la dhiso waxaa intaas dheer in waxbarashada haddee noqoto caafimaadka haddee noqoto ammaanka haddee noqoto inay gacan naga siiyaan waxay ballan qaadeen innaba ha yaraatee inaysan lacag limit ah aysan ku xirnayn oo ay ku xiran tahay annaga baahideenna iyo wixii aan geysano iyo kartideeda inaan leenahay ay ku xiran tahay taasna waxaan ka kaashanaynaa baahida dowlad goboleedyada ay leeyihiin maxaa yeelay kaliya maaha iyaga waxaa ka maqan daara loo dhiso maaha waxay u baahan yihiin inay caafimaadka dadkooda horumariyaan waxay u baahan yihiin inay waxbarashadooda horumariyaan waxay u baahan yihiin dhalinyaradooda shaqay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin amni ayay u baahan yihiin waxaan ogahay aan hubaa lacagta laga aruuriyo tax base-ka ah inaysan ku filnayn yaan ogahay sidaas darteed inaan ka kabno annaga haddaan nahay federaalkii runtii waa naga go'aanta waana ku khasbannahay committedna waa ku nahay hadduu ilaahay yiraahdo ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed oo 27 sano soo dhibaatootay maanta waxaan haysanaa system dimuqraadiyad ah maanta qof xoog ku yimid mala uu ugu dambeeyo walaalkay xaad taasna waxaan ku mudanay ammaan caalamka waxaan ku mudanay ammaan yaan ku mudanay oo waliba dowladaha carabaha intooda ay leeyihiin Soomaaliya wax looga daydo ma laha laakiin in looga daydo dimuqraadiyadda inay tahay taasna runtii wax ka yimid waa idinka waa biseelkiina weyn biseelka shacabka Soomaaliyeed 27 sano ay ku jireen oo maalin walba nin qaloocan uu lahaa aniga raaco oo qabiil igu raaco inay ka soo jeesteen ay yiraahdeen waxaan diyaar u nahay inaan raacno qofka wanaagsan annagoona qabiilkiisa shaqo ku lahayn taasna waa waxaad ku amaanan tihiin laakiin enough ma aha waxaa loo baahan yahay inay ilaashataan yaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay dowladda hadda aad dhisateen inaad haysataan oo 6 bilood walbaba nin siyaasi ah oo khaldan oo dana gaara leh inuusan adeegsan qabiil inuusan dhaqaale adeegsan si uu booska isagu ugu fariisto waa in waqti la siiyo 2 sano waa yarta 4 sanana waa yarta waxa dhibaatada ma gaarsiiyay waxay tahay
labaatan iyo toddoba sano aan kusoo jirnay tanaasul la'aan iyo xaqiiqdii runta markaan sheego fudeed iyo dulqaad la'aan hadda runtii waxaan aaminsanahay inaan ka barana dhibkii aan soo marnay dowladaha aan haysano aan adkaysanno mashruucyadaan socda oo la leeyahay mooshin ha la sameeyo oo dana shakhsiga ka shaqeynayana ha la joojiyo uma shaqeynayso mooshinkan shacabka Soomaaliyeed wiilka yar iyo gabadha yar ee Soomaaliyeed ee gaajada caawa la jiifta ama cudurka la jiifta u shaqeyn mayso waxa weeye inaad idinku u istaagtaan dowladdan waa dowlad shacab ah aad halka ku doorateen dowladda aniga aad igu keenteen waa dowlad shacab ah waa dhab weeye aniga waxay soo doortay xildhibaanaduse waxay ku yimaadeen rabitaan shacab aniguna waxaan ku imid rabitaan shacab walaalkeen wuxuu ku yimid rabitaan maxaan ku rahdaa shacab ku yimid iyo guud ahaan madaxweynayaasha halkan ay la fadhiyaan iyo kulligiinba inta xildhibaanada rabitaan shacab yaad ku timaadeen sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan sida dowladda Djibouti 3 sano ka bacdi isla dowladdii ay u joogto ay u dhisteen dekada ugu weyn geesta Afrika waxay ku gaareen xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaareen annagana hadda waa baran waxaan idin ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay u taagnaadaan u heelanaadaan inay u soo jeedaan taageeraan gacan siiyaan garab istaagaan dowladahooda inay garab istaagaan hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowlad dhexe hadday tahay anigu waxaa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo inaan u ogolaanin inaba ha yaraatee arqalada siyaasadeed inaan u ogolaanin xasilooni siyaasadeed inaan u ogolaanin inaan garab taagnaado iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhammaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso taasna runtii waa mudannahay shacabka Soomaaliyeedna waa mudan yihiin annaguna waa u diyaarsannahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh